hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim jon un iyo madaxweynaha ruushka valadimir putin ayaa ballan qaaday inay yeelan doonaan xiriir dhow wax yar ka hor inta uusan furmin shir madaxeedkii ugu horreeyey abid oo ay labada hogaamiye yeeshaan. Shirkan ayaa ka dhacaya magaalo xeebeedka valadivostok ee dhacda dhinaca bariga fog ee rashiya. Kim oo baadigoob ugu jira taageero maaliyadeed kadib cunaqabateynta uu Maraykanku saaray, sidoo kalena wadahadallo dhanka nukleerka kula jira Maraykanka, ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo xiriirka uu la sameynayo Moscow. Madaxweyne Putin ayaa isna dhankiisa sheegay inuu taageersan yahay xiriirka soo yara hagaagay ee Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka, islamarkaana uu rajaynayo inuu arko calaaqo wanaagsan oo dhexmara Pyongyang iyo Moscow. Kulanka maanta ee dhexmaraya madaxda Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa loo xushay inuu ka dhaco magaalada Vladivostok ee dalka Ruushka oo 200 kilomitir u jirta xadka Kuuriyada Waqooyi. Xamis Kaafi Axmed, wararka telefishinka caalamiga ee GBC.